السلام عليكم سو دواد أصحابي عاوة وحان إذين هينا شاكو مهمة أه آدنكو أنفعدون تهدي آد هدى بغضو هذا. هدي وحوين نلش كبدل كرتا سيدان أيين كو بلابا نيسا ويليار أو كسو جيدا لدن أيا أسو آبيهيس لسعودة ودادا جيس كذا كو لغهنا دوقة أو تكسنيه wiilkii ayaa aabbihiis ka codsaday inuu oggolaado inuu la hadlo ninkan cuuriyaankaah misena tuugsanaya aabbihii ayaa ka oggolaaday wiilkii yaraa ayaa odaygii cuuriyaanka ahaa ee tuugsanayay intuu si toos ah u abaaray ku yidrhi ninyahow cuuriyaanka ah ee tuugsanayaa suwaal ma ku weydiin karaa odaygii cuuriyaanka ahaa ayaase madaxa uluxay isagoo u jeeda haa i weydii wiilkii ayaa weydiiyey maxaa kacjaray lugtaadii maxaadse u tuugsanaysaa odaygii oo u muuqday mid lagu wiirsaday ayay wejigiisii murugo soo fuushay aamusnaan yarna galay aabbihii wiilka yar dhalay ayaase wiilkiisii isagoo si, si isa hoose uu isku dayey in uu kaqariyo odayga wiilkii yaraa u caanaantay oo ku yiri saane saxmaahan dadka su-aalaha noocaas ah lama weydiiyo waa qalad odaygii oo nuxnuxda iyo hadalka hoose ee aabu wiilkiisa ku canaananayay maqlay ayaase ka dhex galay oo wiilkii yaraa ku yidri sheeko yar oo su-aashaada kaaga jawaabaysa ma kaaga sheekeeya wiilkii yaraa oo aad u xiisaynayey waxaa odaygan lugta uga dhacay ayaa ku jawaabay haa awowe odaygii ayaa yidhi waxaa jiray wiil yar oo lahaa dameer u aad u jeclaa maalin ayuu wiilkii go'aansaday inuu webiga dabaal u aado dameerkii uu saaxiibka dhow kadhigtay aadkana u jeclaana aad kama tegini horey ayuu usii watay webigii markay gaareen ayuu dameerkii bilaabay inuu biyihii cabo hase yeeshee intuu biyihii cabayey ayaa waxaa halmar webiga ka soo dhex booday yaxaas aad u weyn dameerkiina qaybta hore oo dhan ka qabsaday sidaasna webigii ugu jiitay muddo gaaban gudaheed wiilkii yaraha aad ayuu u xanaaqay dameerkii uu keligiis aduun oo dhan ka eeganayay saaxiibkana uu ka dhigtay ayaa hortiisa yaxaasku ku jiitay ciil iyo xanaaq owgiis ayuu isana webigii isugu tuuray si uu yaxaaska saaxiibkiisii qaaliga ahaa qaaday uga aarsado isagoon ka fikirin waxaa isagana ku dhici kara laakiin si la mid ah wixii dameerka ku dhacay yaxaaskii ayaa isagana weeraray oo bilaabay inuu jiidkiisii liqliiqo isagoo ka bilaabay lugtiisa sheekadiina sidaas ayay ku dhammaatay wiilkii ayaa weydiiyey laakiin maxaa ku dhacay wiilkii miyuu geeriyooday odaygii ayaa wax yar aamusay kuna yidhi maya waa uu ka badbaaday laakiin nugtiisii ayuu ku waayey waa uu koray daddiisiina wey weynaatay waana anigan kula hadlaya hadda sidaas ayaan cuuriyaan aanan shaqaysan karin ku noqday sheekadaydani waa cashar aad ka baran karto xanaaqa iyo doonista aargoosiga waa in aad barataa sida naftaada loo xakameeyo marka aad xanaaqsan tahay sidoo kalena aad ogaataa cidda aad rabto in aad ka aarsato awoodda ay leedahay xanaaqii iyo aargoosigii aan ku dhaqaaqay ayaa ii horseeday cuuryaannimada aad hadda arkayso waxaansi weyn u rabay in aan aargoosto laakiin marnaba kama fikirin cawaaqibka ka dhalan kara arrinkaas odaygii oo ilmo indhihiisa ka qubanayso ayaa sii raaciyey bal eeg haddii aanan biyaha isku tuuri lahayn maanta gacmaha dadka uma taagteen go-aanka aad si doqonimo ah u qaadataa wuxuu ku baddaa inaad weligaa shalay ku noolaato waxaa aad muhiim u ah in aad barato sida loo cafiyo kuwa ku dhibaateeya noloshaadana aad sii wadato dadku haba kugu tilmaamaan doqone si adan shalayga aan maanta ku jiro oo kale ugu noolaan qof kasta waxa uu mudan yahay inuu ku noolaado nolol degan oo nabad iyo shalay laani ku dheehan tahay sheekadani waxa ay nabaraysaa sida ay muhiim u tahay inaan nafteenna kontaroolno marka xaaladdu adag tahay xanaaquna nafteenna ku badan yahay argoosiguna uusan mar walba ahayn waddada keliya fadlanbeijka solygare sin sheergare hasanid